quraanka in macnihiisa la dhuuxo oo lagu tadaburo oo asraartiisa la fahmo waa asaaska ilaahay uu qur-aanka usoo dejiyey. ayad kale ilahay ku yidhi kitaabu anzalnaahu ilayka mubaaraku liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab, in macnaha la fahmo oo loo fiirsado kadibna dhaqanku ka dambeeya iyo dhaqangelintu. munaasabadan waxaan jeclahay inaan kaga faa'iideeyo ama uga faa'iidaysto shan aayadood oo suuratu nisaa ku jira oo hal munaasabad uu isugu keenay saxaabigii jaliilka ahaa cabdullaahi ibn mascuud radia allahu tacaala canhu waardaa, oo uu yidhi ina fii suurati nisaa'i la khamsa aayaatin maa yasurunii ana lii biha addunya wama fiiha. suuratu nisaa waxaa ku jira buur shan aayadood oo aanan jeclayn adduunka iyo waxa dhex yaalo dhan in laygu bedelo, aanan jeclaadeen. waxa ay la yimaadeen hadduu wanaag yahayna, hal wanaaga hadday tahayna ilaahay waa u laban laabaa, agtiisana ajir weyn buu ka siiya. aayadda labaad waa midda ilaahay leeyahay tabaaraka watacaala, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. haddaad dembiyada kuwooda waaweyn ka fogaataan, kuwa yar yarka waa idinka asturaynaa, waa idin dhaafaynaa, meel wanaagsan oo la galana waa idin gelinaynaa. aayadda saddexaad waa midda alla yidhi tabaaraka watacaala, ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. ilaahay ma dhaafo in loo shariik yeelo oo xaqiisa addoommada wax laga siiyo, laakiin wixii dembigaa ka soo haray shirkiga ilaahay waa dhaafaa, cidduu doonona u dhaafaa. aayadda afaraadna waa aayadda ilaahay yidhi sidoo kale fii suurati nisaa, walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu llaha wastakfara lahum arrasuul lawajadu llaha tawaaban raxiima. waxaad markay dembi galeen ay dulmi sameeyeen oo naftooda dulmiyeen, hadday nebi maxamedow kuu imaan lahaayeen oo ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, adiga nebi maxamedna aad dembi dhaaf ilaahay u weydiin lahayd, iyaga waxay heli lahaayeen ilaahay mid noqosho badan oo raxariis badanoo u dembi dhaafay heli lahayd. waa loo dembi dhaafay. aayadda shanaad ee u dambaysa ee cabdullahi ibn mascuud uu afarta aayadood ee dambe ku xiriiriyey waxa weeye, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thumma yastakfir illaha yajid illaha kafuuran raxiima. ruuxii xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya kadibna ilaahay dembi dhaaf weydiista, wuxuu helayaa ilaahay inuu yahay mid naxariis badan oo dembi dhaafid badan. cabdullahi ibn mascuud shanta aayadood munaasabadda uu isugu xidhay markaynu u fiirsanno inu buuxno waxaa inooga soo baxaya asarka, horta waxaa wariyay xaakim baa wariyay keyrkii, sanadkiisa qaar baa dacfi ku sheegay laakiin isagu waa saxiixinayaa, sidoo kale dahabi baa leeyahy waa saxiix. almuhim shanta aayadood waxa ay u faraxgeliyeen cabdullaahi ibn mascuud markaynu u fiirsanno uu si gooniya uu suuratu nisaa ugala soo baxay, macaani shanta aayadoodba ku jirta way kulansadeen. waa macnaha koowaadi waxa weeye, ilaahay naftiisa wuxuu ka fogeeyey wax la yidhaahdo dulmi, inuu addoommadiisa dulmiyo, oo wuxuu noqon karaa waxayna la imaanin inuu dusha ka saaro ama u ciqaabo ama waxay la yimaadeen inuu ka nusqaamiyo. wuxuu ku xijiyey ilaahay inuu addoommadiisa dulmiyo iskaba dhaafe, halkii xasane ay la yimaadeen buu u laban laabayaa. waa qur-aanka sidoo kale sheegay laban laabiddaasi inay toban goor ugu yar tahay iyo wixii ka siyaadsan. marka waa bishaara, waa waxaan adduunye la dhaafsan karin,
aad u qiimo badan inuu ilaahay xasanadaadiina labanlaabo, xumaanna uusan ku saarin. Haddaad xumaan la timidna uusan kugu siyaadin, waa wax lagu farxo. Aayadda labaad waxay muujisay dembiyada lay kala qaaday, oo haddaad kuwa waaweyn ka fogaataan, kuwa yaryar waaba la dhaafiba. Waxaa laga fahmayaa bimujarad aad kuwa waaweyn isaga fogaado, kuwa yaryar ilaahay waa kaaba asturayaaba, meel wanaagsanna waa ku geynaya. Aayadda saddexaad isla macnahaasay tilmaantay, oo iyadu shirki marka laga tago, dembiyada intooda kale ilaahay waa dhaafaa, mashiicadiisa iyo doonidiisa ay ku xidhan tahay. Waxay leeyihiin culimmadu, aayaddaasi ilaahay cidduu doono u dhaafaa waxaan shirki ahayn waa hadduu ruux ugu dhinto, laakiin hadduu ka toobad keeno intuu nool yahay xataa shirkiga ilaahay waa dhaafaya. waana macnaha aayadda kale tilmaamayso, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. cinda tawba ilaahay waa wada dhaafaa, laakiin haddii lagu dhinto shirki ilaahay ma dhaafo, inta kale mashiicadiisa ay ku xidhantaho uu dhaafi karaa. aayadda dambe ee aayadda afaraad waxaa iyadana sidoo kale ku cad in ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommada uu dunuubta ugu dhaafayo mujarad inay ilaahu ii dembi dhaaf dhahaan, inay ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, rasuulkuna dembi dhaaf u weydiiyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. aayadda ku xigta waxay tilmaantay inuu rasuulku dembi dhaaf u weydiiyo shardi ma ahe addoonku keligii hadduu ilaahay dembi dhaaf weydiisto ilaahay waa u dhaafaya. oo yacani waxa weeyaan inaad adugu ilaahay u toobad keento oo si daacada ilaah ii dembi dhaaf tiraada waa kaa saamaxaya. marka laysu keeno macaanida aayadahaasi waxaa kulminaya, waxay kulansadeen sicatu raxmatillaah, ilaahay naxariistu say u guda weyn tahay, fadligiisa rabbi tabaaraka wa tacaala, xasanadii addoommadu la imaanayeenna wuu labanlaabaya, dunuubtiina wuxuu u sameeyey asbaab mukafira oo ilaahay ku dhaafo, dembi dhaaf weydiiso waa lagu dhaafi, masaa'ibtii baa ku dhacaysa waa loo dhaafi, ilaahay baa sidiiku cafino fadligiisa iyo karamkiisa ku cafinaya. intaa waxaa dheer, dembigii aad gashayna labanlaab ma lehe, hal mar baa lagu qorayaa, in lagu dhaafana waaba suurtagal oo lagaa saamaxo, asbaab lagu saamaxana way leedahay, adoon asbaabtii la imaanay ilaah inuu iska ka cafiyana waa suurtagal. shanta aayadoodba macaanida kulmisay taas weeye, waana macaani markaad u fiirsato aan adduunyo la siisan karin, adduunkao dhan waxaa yaalla ka qiimo badan. sidaasuu marka isugu soo xidhay cabdulaahi mascuud, waana wax ilaahay tabaaraka wa tacaala deeq iyo fadli u bixiyey, waxaa yeelay naxariista ilaahay way ka guda weyn tahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa, sida nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam fii suurati alacraafna rabbi ku cadeeyey. wabilahi towfiq. جزاك الله خير. بارك الله فيكم. جزاكم الله خيرا. غدا وحنقل بين فضيلة الشيخ عبد القادر. الشيخ عبد القادر. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. يقول المولى تبارك وتعالى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. لما آيات سورة آل عمران آخر كيد كجرة أيان رضا إن شاء الله تعالى إنان إذن لو ذاته والله وضع آيذود النبي صلى الله عليه وسلم عليه أنزلت علي الليلة آيات ويل لمن قرأها ولم يتفكر فيها علي لسودتي آيات halaagii cadaab ugu sugnaaday ruuxii akhriya ee aan ku tadaburin oo ku fikirin. alle wuxuu leeyahay samaawaadka iyo arlada abuuritaanka alle u abuuray, iskhilaafka habeenka iyo maalintu ay iskhilaafayaan,
calaamooyin iyo astaamo iyo macaalim weyn baa ugu sugan dadka qalbiyadoodu ay fayow yihiin. Dadka qalbiyadoodu ay fayow yihiin baa ilaahay ina barayaayo, waa kuwa ilaahay xusaya iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya iyo iyagoo jiifa, isla markaana ka fikiraya abuurka samaawaadka iyo arlada, iyagoo ilaahay gacmaha u hoorsanayana odhanaya, rabbiyow cayaar cayaar umaadan abuurin samaawaadka iyo arlada, cadaabkaaga naga badbaadiyo, naga samata bixi. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa marka ugu horeysa atafakur fii cadiimi makhluuqaati illaah, in lagu fikiro qalbigiisa iyo dareenkiisa ruuxa muuminka ay saameyn ku samayso makhluuqaadka waaweyne ilaahay u abuurtay sida samaawaadka iyo arlada iyo waxa la midka. Wuxuu kaloo fikir tafakurku u noqdaa atafakur fii aalaa illaah, nicmooyinka ilaahay subxaanahu watacaalaa kuu hibeeyee, kuugu deeqay inaad ka fakirto. Sida xadiis xasano bishawaahidi nebigeenna ka sugan salawaatullahi wasalaamu calayhi, tafakkaruu fii aalaa illaah walaa tafakkaruu fi illaah, nicmooyinka ilaahay subxaanahu watacaalaa ka fekera laakiin alla daatadiisa ha ka fekerina. qaybta labaad ee aayaadka waxaa laynagu barayaa dadka fekerku uu saameynta ku yeelanayo noloshooda, uu wax ka bedelayo cibaadadoodu iyo habdhaqankoodu, inay yihiin kuwa carabkoodu uu ka qoyan yahay xuska ilaahay xaalad kasta iyo marxalad kastoo maraaxishooda nololeed ka mid ah, carabkoodu uu ka qoyan yahay ilaahay xuskiisa oo alla xusaya hadday taagan yihiin iyo hadday jiifaan iyo hadday fadhiyaan. Waa habdhaqankii nebi maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, min xadiisi caaisha fi saxiixi muslim, kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi, bukhaarina tacliiq jaasima uu ku wariyey. Nebigu wuxuu ahaa xaalad kastoo marxaladihiisa nololeed ka mid a carabkiisu wuxuu ka qoyanaa xuska ilaahay subxaanahu watacaala, isagoo fadhiya, isagoo taagan, isagoo jiifa, isagoo muqiima, isagoo musaafira, isagoo weyse qaba, isagoon weyse qabin. Waa fariinta uu gaadhsiiyey saxaabadiisa nebi maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, sida xadiiska Tirmidhi ee ibni maaja min xadiisi cabdillaahi ibni busrin, ata nabiya sala allahu calayhi wasalam rajulun, majaalistii nebi maxamed ummadda khayrka uu ku barayey, islamarkaana jiilkii rabbaaniga ahaa uu ku barbaarinayey, ceelkii saafiga ahaana uu ka waraabinayay nebigu sala allahu calayhi wasalam, baanii yimi. Markaasuu wuxuu yihi, yaa rasuula allah, ina sharaa'ica alislaami qad kasurat calaya fa akhbirnii bishayin atashabbasu bihi falyakun lisaanuka radban min dikri illah. Sharaa'icdii islaamkii, waajibaadkii, axkaamtii waa igu badatay, hal shay oo midigta aan ku qabsado ku dhigo ii sheeg. Nebigu wuxuu yidhi, carabkaagu ha ka qoyanaado xuska ilaahay. Dabaraani fi lmucjam alkabiir wuxuu ku warinayaa mucaadna saasoo kale inuu nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi u weydiiyey, ayu lacmaali khayr wa aqrabu ila allaahi caza wajal, acmaasha haldoor bay leeyihiin, sida hadalka loo kala xusho baa acmaasha iyo adkaarta iyo qur-aan akhriska munaasabadahooda loo kala xusha. Nebigu wuxuu yidhi, waxaa ugu khayr badan an tamuuta walisaanuka radbun min dikri illaah, inaad dhimato oo adduunkan aad firaaqayso iyadoo carabkaagu uu ka qoyan yahay xuska ilaahay. Waxaan naftayda iyo naftiinnaba iyo inta fariintani ay gaadhi doontoba aan ugu khulaasaynayaa inaan la noolaanno alle subxaanahu watacaalaa xuskiisa
مرحلة كستو مراحيشين نولوليت كاميدا قلبيجيننا أولا نول هذا القرآن قال سبحانه وتعالى يا الله حسكيسا عرب كيننا وكقوينا ذو حبنه إننا الله سبحانه وتعالى كأمر قاطع أو خضوع أو يسد الليه إننا نقنو وجزاكم الله خيرا.